هيئة أوجا يا شعيسين كبدن بقول كن أوقف أيكو بركعين حيسة دعولادات إكتا عن دقمة قريعيل يقوبل كقل قدود تعاس أود عيسى هلو سنة يا إذا ماذا دولة دقل مدوك عشان يكو دولة الصومالية حفيس كقرمد المدوبية حرير كبنا آذن لماذا اي أوجا أيانا حقيجي إن ما عندك عيسي أيكا بركعين حالة دقال إكتا عن قريعيل وحنا حفيس كقرمد المدوبية xiriirinta arimaha bini'aadamnimada ee UN OCHA sidoo kale ay sheegeen in dadkaasi ay kala joogaan ilaa 28 tuulo oo ku teedsan degmada Guriceel qaramada midoobay ayaa shaacisay in dadka barakacay qiyaastii 1500 qof ay yihiin caruur 2900 ay yihiin dad naafa ah kuwaas oo aan waxba isu tari karin kana carar karin rasaasta waxaana dhinaca kale ay sheegeen in ay adag tahay in ay helaan onna iyo biyo ku filan fayadhowrka deegaankana uu aad u liito xisadahan u dhacaya ciidamada galmudug oo kaashanaya kuwa dawladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa ahlu sunna wal jamaa'a ayaa sababtay barakacinta dadkaasi waxana wararka ugu dambeeyay degmada Guriceel ay sheegayaan xilligan inuu ka socorayo dagaal u dhaxay dhaqdhaqaaqa ahlu sunna iyo ciidamada galmudug oo kaashanaya kuwa dawladda Soomaaliya abdu shukur shaashaa warbaahinta city waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.